mudooyinki uu dambeeyay waxa baraha bulshada ku kulanta ku soo badanayay bogag si qaldan loo isticmaalo kuwaas oo lagu sameeysto magacyada mas'uuliyiinta isla markaasina lagu baahiyo warar iyo fariimo bulshada lala wadaago oo aan habooneyn wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa shacabka Soomaaliland ku wargelinaysa inay jiraan bogag kamida baraha bulshada ku kulanta gaar ahaan Facebook kuwaas oo lagaga been abuurto magaca iyo sawirada wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saacad Cali Shire kuwaas oo dadka looga diro fariimo aan munaasib ahayn wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland waxay guud ahaan ba shacabka Soomaaliland u sheegaysa inaanay jirin haba yaraatee bog Facebook oo uu leeyahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ugu dambeyntiina waxa shacabka Soomaaliland aan uga diganaa inay iska jiraan bogaggaasi been abuurka xariirka Star Television ka Star Hargeysa